aqbalayno wuxuu madaxweynaha wadaaladirada uu ka kooban yahay ma aqbalayna anagu horta uu mahad celinaya dhammaan taageerayaasha wadani meel kasta ay joogaan dal iyo dibad waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waxaan u nahay wadaniland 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 allahu akbar hadaan u nahay xusbiga wadani ma aqbalayno tan soconaysa dowladda waxaan noqonaynaa waxaan noqonaa gona goosati hadaan nahay shacabka somaliland weliba wadani waxaan leenahay wadaniland saacadda laga bilaabo anagu wadaniland ha noolaato wadani ha noolaado mana yeelano mana soconayso burco wallaahi ma soconayso saacad muslimi hanjabaan uraan iska fadhino